مسؤول لغو شعني صار تريد تقلاف دوان سوق على دح قال دكسيدا إمام شافعي وسارة وحبرشة دا قبل كسناعي حنا دكسيدا سوق يبكى دكسيدا هوس ما تطلعت وحبرشة دا كان تقوى سهيت الجيس كأفريقيا وح مناسبة تاسيك سوق يبكى مسؤولين تمام كقبل كيولي وبحدا وحبرشة دا يولي مسؤولين تقوص رئيسا هيد القرن الأفريقي إمام ركيا معلمين تدكسيدا سي وحنا وهرنتي هالكاسيك هاللي مسؤولين تهيد القرن الأفريقي قبل هذا السناعي يتقدر عبد الله محمد أحمد عبد الله يولي بشافعي نور شام خلافكي iyo xurgufti iyo xajiintii ka dhaxaysay wasaaradda waxbarashada iyo dugsiga Imaam Shafi'i bariyihii ugu dambeeyay ee daaranayd si gaar ah manhajka iyo mudaxiliyadka hawshaas in la iska laab xadhay in sidii saxda ahayd iyo wadadii dariiqii toosnaa la isugu yimi qolaba dhinacbay wax ka eegaysay ujeedada iyo hadafka loo wada socdana waa in la soo saaro barbaartii barito oo arday hufan oo tacliin sare la soo saaro ba qolaba dhinac ka eegaysay hawsha in xal dulkii markaa Imaam Shafi'i wax badan maanu ka bedelnay maamulkii dib baan lagu noqonay dib u habeyn baan ku sameynay iskuulka Imaam Shafi'i sida la wadaagay wuxuu ahaa iskuulka ugu fiican magaalada Ergaabi iskuuladeedu ahaa sawha markii ku ugu fiican ayaa isawaynka manhajkii dawladda qaateen waxa rabnaa inuu noqdo ki ugu fiican waan la qoraya insha Allah waxaan hay'adahan ku kabeyna diinta iyo luqad carabiga inaannu xoojino diinta isagoo qaadanaya manhajkii dawladda iyo shahaadadii dawladda haddana ilmaha waxaan ku xoojireyna inaan luqad carabiga si fiican ugu dhigno diintana u xoojino wali waxa lagu dareynaa markuu baxana ardayda ugu sareysa inaanu ku darno ardaydana dibadda u direyno iminka laba arday oo sanadkii hore ka baxay ayaa masar tagaya waynu xaflad u qaban doonaa dhawaan kuwan hadda baxayna waxaan filaynaa ardaydii 9-aanka ka sareeya in arday badan soo bixi doonto oo aynu ka qayb geli doono xafladooda oo aynu halkaa ka heli doono scholarship fara badan halka ka heli doono waxaanuna aada isoo dhaweynaynaa oo aada ugu mahadcelinaynaa cid kastoo ka shaqaysay iyo cid tadaasushay iyo isfahamka iyo heshiiska aanu aada ugu soo dhaweyn waana ugu hambalyeynaynaa waa ku mahadsantihiin inaad maanta qaadateen manhajkii wasaaradda waxbarashada afar afar ahaa waanu idinku ammaanaynaa waxaanu idinku ammaanaynaa heerka ay kaga jirtaan barbaarinta iyo kobcinta aqoonta caruurta waanu idinku ammaanaynaa calaamad daahir تلفزيون عالمي جوهم كيبل تي في مجال ضعير جابو